ودور السياسة هذا اللي قسمه يي دور شوين كسومالي لان كقب سومياه صدح مع المودون كدي ايا اللي قوه قادي مدحوينها قوش الراعي سو يصدح دور سياسة دي اسواب حيها سيدي ايي كلمية ايي وضاني اقو كلا اوض بضانيان قبل دا سومالي لان ايي دقلوين هل مليان ايي لبا بقلو كل اوقف اوعد بهي ياشا رير سومالي لان سيدي ايي او كلهيلي دونان حسبية دا تن لولان كعادتي او كد حييو tani waxay noqonaysaa odoros iyo saadaalka ma dambaysa inkastoo ay natiijadu isbedeli karto mar walba waxana sugu ma loo eegay shaxda siyaasadeed ee ay hoggaamiyayaashu ku ciyaarayaan iyadoo laga qiyaas qaadanayo doorashadii 2017kii ka qabsoontay Soomaaliland waxa kale oo la eegayaa cududda iyo iscaabinta saxaabta qaranka ee daaha dabadiisa ka socota galaangalka siyaasadeed ee ay wadaan sida ay madax dhaqameedka ugu kala saameyn badan yihiin iyo dhalinyarada qodobada ay ku kala ololeynayaan iyo sida ay shacabka reer Soomaaliland ugu kala baahi badan yihiin dhibaatooyinkii dhacay saddexdii sanadood ee ugu dambeysay iyo seermaseegtadii madaxweyne Biix ayaa qayb weyn ka qaadanaya arrimaha wax lagu qiimeynayo ee odoroska doorashooyinka Soomaaliland iyo meesha ay guushu marayso ay salka ku hayso gobolka Sanaago oo cidhifka bariga ugu xiga Soomaaliland ahna gobolka ugu ballaaran ayaa waxa yaala 120 kun oo codin ku dhow waxaa saadaashan iyo doroskan doorashooyinka Soomaaliland ay sheegaysaa inuu xisbiga wadani ku awood sareynayo gobolka Sool Galbeedkiisa oo ay ka dhacayaan doorashooyinka Soomaaliland ayaa ku soo xiga oo iyadana uu xisbiga wadani ku badinayo gobolka Togdheer oo ah kan labaad ee ugu codka badan Soomaaliland ayna yaaliin ka badan 280 kun oo cod ayaa saadaashan ay sheegaysaa in isagana kulmiye lagaga awood badanayo saddexdan gobol ee bariga ayaa xeel dheereyaasha siyaasadda falaqeeya ay sheegeen sababaha keenay in xisbiga kulmiye uu ka waayo cod fara badan inay horseed u yihiin dhibaatooyinkii iyo dagaaladii ka dhacay deegaamadaas iyo xukuumadda madaxweyne Biix oo aan ku lahayn galaangal firfircoon waxa qayb ka ah arrimaha wax lagu qiyaasayo go'aamadii dhawaan ciilif weyn ka soo baxay oo iyaguna hana qaaday kuwaasi oo uu kulmiye ku waayayo saamigii iska hortaagi jiray codadka kale ee uu wadani ka helayo gobolada oo haatan wixiiba ay dhinac isugu shumayaan balse ciyaari waa gelin dambe ee xisbiga kulmiye waxa uu isaguna ku awood sheeganayaa sida ay xeel dheereyaasha siyaasadda falaqaya oo durusayaan in ka badan 600 oo kun oo cod laba gobol oo ay taalo waa saaxil iyo maroodi jeex labada gobol si cad ayuu ugaga adkaanayaa ayay yidhaahdeen mucaaradka waxaana uu mid walba ka heli doonaa codadkii ugu badnaa meelaha uu kulmiye geylanka uga guuleysanayana waxa ka mid ah gebiley oo in ka badan 90,000 oo cod ay taalo birbiro oo iyadana 90,000 oo cod ay taalo oo gobolka saaxil xarun u ah natiijada doorashooyinka iyo madaxweynaha ay guushu raacaysana waxa go'aamin doona gobolka awdal oo ay mucaaradkuna ka wadaan galaangal siyaasadeed oo firfircoon muxaafidkuna aanu dab yarshidayne in ka badan 180,000 oo cod ayaa yaala 180,000 cod ayaana kala saari doona labada murashaxe loolanka ugu xoogan ee ku dhexmaraayo Soomaaliland hadba kii ku codbata gobolka awdal ayaana soo bixi doona kulmiye iyo wadani doorashada ururada ayaa iyaduna ku sidkan doorashada madaxtooyada taasi oo ay ku loolamayaan ururo tiro badan hase yeeshee kulmiye iyo wadani waa la hubaa inay soo baxayaan waxaase lagu soo saddexay urur siyaasadeedka ka ah oo isaguna taageero xoogan ku leh gudaha Soomaaliland sidaasina waxay ku noqonaysaa saddex xisbi oo ay gudoomiye ka wada yihiin saddex nin oo isku deegaani inay dimuqraadiyadda Soomaaliland soo saarto 2024 warbixintanise ma aha sida wax u dhacayaan rasmiga ah hase yeeshee waa saadaal iyo odoro siyaasadeed oo lagu sameeyay doorashooyinka Soomaaliland mar walbana natiijadu way isbedeli karta.